بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومالين سبتيا بشو تهاي صدحي لباتنكي بشي سبتمبر وحينو يمي ومانتا اندونينا إنا نورقل إنو تدويناها سومالي لان يحسبية دقران كبا إن أي شمنسكي وقهوري إنو يمادين كويهرو ودوغيدين. maanta halkan waxa inoo yaala airportkii Ciigaal International Airport baan joognaa. waxa inoo yimi 4,000 oo ila xireed oo ah ama waxa la yiraahdo voting booth ama ila xidba af Soomaaliga lagu yiraahdaa oo ah kii lagu marka waraaqda codeynta la soo qaado ee la dul saaro kii lagu codeynayay ee lagu qorayo wax ayaa inoo yimi oo caalamiya waa markii ugu horreysay inuu isticmaalno noocan waa nooca caalami ahaan la isticmaalo oo international level ah 4,000 xaba hadda labadan baabuur waaweyn oo saaran waynu xareynaynaa waxaynu ku xareynaynaa warehouse-kii halkaasay inuu oolayaan ilaa intaynu uga baxayno waxaana imanka istaba socon doonaa sensitive materials-kii oo iman doona iyaguna dhaqso ilaa 13 Oktoobar ayuu sheyga ugu dambeeyay doorashada lagu gelayaa soo gaari doonaa insha allah biidmi illaahi kariim waddanka waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha iyo dadkii ay ka qabayba su-aasha ahayd ma dhici doontaa doorashadii iyo madubay u dhici doontaa doorashadii waa la galay waana lagu jiraa qof kastaa sidaa ha ku maxayday tawakalo qof kastaa sidaa ha ku diyaar garoobo sidaasaanaynu ku gelaynaa doorashadii oo inoo qoondaysan 13 November 2017 waxaa halkan iweheliya agaasimaha guud ee maxayday komishanka qaranka waxaa kaloo ila jooga securityga Mustafa Xasan Nuur oo qeybta securityga ah oo ka dee wakiila ama dee ka mas-uula qalabka soo yimaada in la ilaaliyo securitygooda inaan ugu tagno diyaaradda hoosteeda ka qaadno gacan saliima markay gacanteeda kusoo dhacdo meel seifa oo nabadgelya ah markaan u dhigno. Halkan waxaa kaloo ila jooga Creative International Associates oo ah hay-adda ay noo keentay qalabkan oo ay caawiso USAID ku caawiyo kana caawiyo in qalabkan iyo qalabka kale dabe iman doonana iyaga inoo keeni doona. waxaa inoo jooga markaa chief party-gii ninkii xukumayay mashruucan oo la yidhaahdo Build isaga ayaan ku wareejin doonaa isaguna si uu laba kelmadood u yiraahdo. Have your word, please. Thank you, Mr. Chairman. Creative Build Project is delighted to be in Somaliland to support you with the election preparations, and we are really pleased today to see the first shipment of election materials which you will need. So we are going to be here through to the election and make sure that all the equipment materials needed are supplied to the Electoral Commission, and we're here for the duration. Thank you.